gudoomiyaha komishiga gobolka Sanaag iyo guud ahaan maamulka komishiga gobolka ay si rasmi ah u soo gabagabeeyay diiwaangelinta doorashooyinka gobolka Sanaag. Munaasabad ballaaran oo lagu soo gabagabeeyay diiwaangelinta ayaa ka qabsantay hotel Sanaag ee magaalada Xirigaabo, waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha komishiga gobolka Sanaag Axmed Xaaji Cali Bixi, maamulka gobolka Sanaag, masuuliyiinta degmada Xirigaabo, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha komishiga gobolka Sanaag oo si rasmi ah u shaaciyay soo gabagabeeyay diiwaangelinta deegaanada gobolka Sanaag, isagoo la tilmaamay in guud ahaan gobolka ay uga soo gabagabeeyay si nabdoon oo xasiloon. maalintii shalay toola ahayd ee jimcihii inoo soo gebigabowday diiwaangelintii codbixiyayaasha ee ka bilaabantay gobolka 16kii bishii 7aad 2016. Runtii waxay ku bilaabantay jawi nabadeed, jawi nabadeedna way ku soo dhammaatay. Waa ilaahay mahadi, waa ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, ciidamada booliska, maayarada degmooyinka, la saabka gobolka Sanaag. ugu dambeyntii waxaa halkaas ka dabamaray mayorka degmada Xirigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo komishiga doorashooyinka uga mahadnaqay sida wanaagsan ee degmada gobolka Sanaag diiwaangelinta uga hirgashay. Ku xiga inaanu nahay weli waxaanu cadaynaynaa dadka iyagii duruufo jira awgood inay u degan yihiin Hargeysa, Burco, Garoowe, Boosaaso, iyadoo ay sidaa tahay waxaanu u cadaynaynaa qaranka, golayaasha, madaxweynaha, xisbiyada, dhammaan dadka ummadda reer Soomaaliland, tiradaa naloo hayo ee saddexda degmo naloo ku hayo, saddex degmaa naga maqan, intaa in la-eg marka naloo ku daro ayaanu saana qayshiga qaysayda qaadanaynaa. Runtii way fiican tahay kabital fiican ama maxaanku tiro fiican baynu gaadhnay, sidaan rajay, inkastoo kibishu aanu dee muraaqibiin ba xisaabta u joogtay. Inaguna dowlad ahaan waynu eegaynu dusheeba kala soconnay. Waxaan rajaynayaa codkeenu cod yar baa, iyaba oo waliba ay jiraan arrimo yani hakad meelaha qaarkood geliyey, codkeenu waxaan filayaa inuu sida uu sheegay meyorku ama two ama three, haddaynu triga qaadanana waxa weeye waa alxamdulilaahi cod aad u badan baa soo daynay, wacyigelin badan iyadoo aan dadku qabin. Haddana dee waxaan calaf lagu lahayn lama cuno, waynu ku qanacsannahay codkeenna. wixii kale ee insha allahu tabashaala dee waynu ka codsanay kibishaka inay ino xalili doonaan anigoo si guud u hadlaya. isku soo wada xoriya diiwaangelinta doorashada codbixiyaha ee gobolka Sanaag ayaa kusoo dhammaatay jawi nabdoon oo xasiloon, taasoo ammaantay ay leeyihiin ciidamada qalabka sida maamulka gobolka Sanaag iyo degmada Xirigaabo iyo gudoomiyaha komishiga gobolka Sanaag Axmed Xaaji Cali Biixi oo isagu kaalin weyn ka qaatay habsami socodka diiwaangelinta gobolka Sanaag iyo xalilidda cabashooyinka ee diiwaangelinta. maxamed cali bakari, warbaahinta qaranka Soomaaliland, Xirigaabo.